madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse diic cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa kula kulmay xubnaha komishanka doorashooyinka ee garanka, waxaana madaxweynuhu xubnaha guddida uga warramay caqabadaha ku gadaalin qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo xubnaha komishanka doorashooyinka laftooda, isagoo ku dheeraday ahamiyadda ay doorashooyinku dalka u leeyihiin iyo sida uu madaxweyne ahaan u danaayoon in degdeg looga gudbo dhammaanba wixii turaanturooyin ah ee doorashooyinka hortaagan. Dhinaca xubnaha guddida doorashooyinku waxa ay madaxweynaha xoog waran ay ka siiyeen wixii u qabsoomay intii ay xilkayeen iyo waxyaabaha mustaqbal ahaan u qorshaysan. Qoraalkaas oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxaa ku saxeynaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac.